maxkamadda ciidamada qalabkiisa Soomaaliya ayaa ku xukuntay maxamed aadan maxamed cali guduudo diltooga shaaha kadib markii lagu eedeeyey in 19kii abriil sanadkan uu si bareer ah u dilay allah u naxariisay saciid xasan shiiqu oo ahaa 40 sano jir baaris ay sameeyeen xiraalinta ayay ku ogaadeen in eedeysanaha la xukumay uu si ula kac ugu dilay marxuumka xerada agoonta booliiska galab rabadaana xilligaas uu soo doontay kaalmo loo qeybinayay bulsho tabaaleysan 25kii mey sanadkan ayay ciidamada amniga ku wareejiyeen eedeysanaha xafiiska xiraalinta ciidamada qalabsida isla xilligaas ayuu garsoorka ciidamada ogolaaday in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsuga ahaan baaris dheeraad ah oo ay wax ugu weydiinayeen xafiiska xiraalinta ciidamada qalabsida maragyada goobjoog u ahaa dhacdadan iyo ehelada marxuumka kadib bilowga bishan ayaa xafiiska laga ogolaaday fadhigii ugu horeeyey ee maxkamadda qaadista dable maxamed aadan maxamed cali guduudo oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka gaar ahaan ururka 43aad ee guutada 14 Oktoobar qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in laga qaado magta marxuumka maadaama uu qiraal yahay maxkamadda ciidamada qalabsida ayaa ku xukuntay maxamed aadan maxamed cali guduudo diltooga shaaha oo ah qisaasa marxuum saciid xasan shiiqu sida uu dhinacyada dacwadaha u sheegay gaashaanle maxamed cabdi muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabsida xukunsanaha ayaa heysta fursad uu ku dalban karo racfaan haajir abduqaadir rtn tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed